بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانا صحبت ذا قالقا سولة دوادا دمان تنوني سولة دميني سولة دوينيا عافي ما دي عمر درر بانيق سولة دوينيا ما شاء الله. ما انت وحاني لشير قرنيا هدو إلهي راهو إن بدعدة عن محايدة نسيدة دون توقلا نسميي عن شكن كوداري سيدة تنوان نسميي كسوا بحدي ما شاء الله مركو هريسة بلعدي هي من لبا قيبوت ككلا ديجي من كان لبا دي قيبوت ككلا ديجينا ان قاعدة ير ايان دحدي كغا قراي سيدا يادر كيسين باسحابي قاعدة ير بان دحدي كغا سوا ولا قراي سيدا دحدو اي سوكو سينا تا اي ميل يرو قدنو نقصو ومحا هاي دينا وحان كوري دينا هدو تالايو قاعدة كرتو ما شاء الله سيدا سانوغا سوا دح قراي إن وعشاي رو إسكا سيمبالا هادانا محايا دين بروتين كيو دانا يكو دان تهي ما شاء الله سودو كسوا بحينا قروح دي سينو دار كدون تينا دي لها قدرو ساسان دح دوغو سوا لغورا يا دمان تود إن بدا دا هاي انتا واتكا بسن كرتين إن واتكا ري سن كرتين آنه كا انتا ناسا ما استاي ما شاء الله إن وحلا تورا يا عمالها بدا دا هاي انتا دح دكا غورا نساني دواني تسدونا دي لها قدرو إن شاء الله وحنا سمي سنة وصليد أوليف يرويان إني كان صليد هاي ستي نوات قدر سنكرتا هدا أوليف هين هدا صليد عديدي وحد هاي ستودان إن ما شاء الله وحن قدر سننا حواشي دي يريرا وفلفشي ويان و آدو قبدين وكو يريي ما شاء الله وهرود دي ويان إن هرود نسا نيغو شاقي بحورا نيغو سا شاقي هرود وآد بو في عن تاي وتطابين في عن ما شاء الله waxaan kaloon ku darsanayaa maxay hadana waa xawaashidii isku jiray iyaguna filfishii iyo lidanantii engegsanayd ayaan ku soo darsaday saasaan isku dhex gelinayaa waxaan marmarin doonaa insha allah hadduu ilaahay qadaro in badhaadahan marmarinayaa sidaan intaa markaa mariyan waxaan gelinayaa ofankan gelin sida maxay hadanay ofankana markaas uu ku soo baxo wadi la arki doontin ma sha Allah saasan wala marmarinayaa oo nu gaarsiin doona qurux lumbu ku soo bixi quruxda ma sha Allah saasan wala gelinayaa wax kale ma marinayo saliidi iyo filfishi iyo milidanantirada engegsanayd wixii dhan isku daray ofanka intii igu jiro waxaan sii shiilanayaa chicken kiban sii shiilanayaa badadii ofanka ku jira imika waxaan sii shiilanayaa chicken-kii aan dusha kaga darayay hodhow tole maasha allah waa kana chicken-kii markuu biyaha gursado in yashiilmay waxaan ku darsaday in badhaadhihii baan ku darsaday waa badhaadhihii aan dhexda aan ka soo saaray weeyaan ayaan dusha kaga daray iyaguna inay isla shiilmaan in yar waqti baan siinayaa maasha allah saan bay wala shiilmeen waa chicken-kii iyo badhaadhihii haddii aad rabtiin xawaash inaad ku darsatiin maasha allah welcome waad ku darsan kartiin laakiin ani xawaash kuma darsan cillada jirta sababteed aw maxay hadana caruurta xawaashka badanka iga jecleen markaasaasaan uga yara daayay sidaasaan bis chicken-kii iyo badhaadhihii xawaashadii maan dusha kaga dardarsanayaa chicken barbecue waan uga dhigayaa markaa وبدي لك دونتين إن شاء الله صدق صباح ذا وفي الفيش كي حواشي دي حواشي ده ده بس كقدر سنة تاني كانوا بحواشي هاي سديد سيد لو تقولين لها تشيكين وخوكاي ما شاء الله مركا انت صورنا نكو درس دي وان محي هذانا نستيح قليو هالكي جابا نكو دينيا براديه أفن كو كتشي راجة كان كيسان بوشير ما شاء الله وحان كلان سميسون دونا alaaf kaleeto khatara oo iyagana dusha lagaga siiyo la daray oo proteinka uu ka mid ah maanta sheekada proteinka ka shidan tahay maasha allah sida markaan maxay hadanay chicken-kii baradhihii alaabtii dad isku dhex waa kan barbecue sauce-kii ayaan ku darsanayaa ani mar lay barbecue sauce-ka markaan ku darsado waxaan raaciyaa ina mulqaad yar oo ka jaba قوس كجب كنا أدب معنا يا مركي باربكيو تهاي صوص يرو دا دان لبو إيالا مركي تيكين كباربكيو لغا ديگا يو مركي استاي عنو هادان باربكيو و تيكين كإيال كوي تيعيلي هنا نغا ديگا يو وحا نغو دارا ملقا عادي رو كجابو وبدنين
dadankeega kama dareemi kartid, laakiinse waxyaro si yaro fiican buu ka dhigaa, maasha Allah. Asxaabi markaan saas ugu wada daray, maasha Allah, hadad waxaan sameynayaa, maasha Allah. Wuu intay karsamayso, waxaan sii samaysan doonaa haddu ilaahiraha, waa biyeer baan ku darsaday. Biyeero diiran baan ku darsaday si intaas kula sii bislaato. Waan daboolaa dheriga kalantaan u jeesanaa, maasha Allah. Sidaa si fiican ay isu adkanaa dherigii kaleetana asxaabay. Waa maxay hadana mulqaacad half-keed oo daqiiqa hambabur iyo dibeer weeyaan. Iyadoo dibeera markaan intaasaa isugu wala dhex gasho, dabka waad u gaabsanaysaa, kareemkii oo kalaan u samaynayaa. Waxaad dusha kaga daraysaa caano, kob caana. Qiyaastu qof walba waa siduu maxay hadanay intuu ka rabo. Intaasan isku soo madaragtay, isku soo la intay jaamudaysa waatan asxaabtay, maasha Allah. Saasoo chicken-ki ku soo baxay, qurux maca badhaadhihii. Ula kala garanayn, maasha Allah, qurux, maasha Allah. Kareemki waa kan, isaguna waa ready. Maasha Allah, alaabti saas isku wala ready noqotay. Qurux oo quraata ka soo hadhay, maasha Allah. Saa markay wala noqdeen asxaabay, waxaan maxay hadana fanka kala soo baxayaa in badhaadhihii oo siduu noqday aad arki doontiin iyo siduu soo shilmay, maasha Allah, qurux. Waa kana halka sare iyo halkii dambe, maasha Allah. Labadii dhinacba saas ugu qurux badnaaday, maasha Allah. Uuna bislaaday, uu soo dumay, qurux. Cuntadii kaleenu diyaariyeyna, iminkad la socon doontiin asxaabay, saan ugu gurguray. Waa badhaadhe oo sida doonta ah. Doonta soo alaab badan ma qaata, saasoo kale weeyaan isaguna maanta. Waa chicken-kii oo dhan, waa kareemkii, yaa waxa kale lagu sii biriyeyna bal hal la arko surprise. Maasha Allah. Waa kana waa maxay hadanay chicken-kii. Ayaan saa ugu wala ridayaa, maasha Allah. Chicken-kii iyo badhaadhihii. Qurux, haddii xawaash ku sii darsiina, maasha Allah, kaba sii daran quruxdeeda, yaa. Haye, kareemkii aan dusha kaga dardaraa iminka. Waa cunto waafiya oo isku filan oo maasha Allah oo wax ka maqan aan jirin oo haddana hawl badan lahayn. Caruurta u fiican, korinta caruurta ku fiican, nafaqo leh. Halis ogaada asxaabee, dhulka dhaxmihii baa soo galay, maasha Allah. Intaaya inka badan buwan jacala inaan iso galoyo oo nila soo wadaago, laakiin si ilaahay waqtiga hanno. Ilaahay waqtiga hanno siyaadiyo, maasha Allah. Waqtiga cararaya. Waa kana intii kalan dusha kaga darayaan ni sheegayna waa jiiski weeyaan. Jiis ala jiiska rabtiin baad dusha kaga darsan kartiin. Marka anigu kani baan hayay oon dusha kaga daray, marka waa morsoladaad isku dhex jirtay casaankii caddaankii lahaa. Sidaasan dusha ugaga dardarayaa. Intaanan maxay hadanayna gelin ofanka. Jiiska oo dhan baan hal baan jiidka saa ugu dhex shushubayaa. Kareemkii badhaadhihii oon soo dubay, chicken-kii oon soo shiilay, kareemkii oon soo waxeeyey, maxaa ka dambeeyey jiiskii? Jiiskana maxaa kasii dambeynayaa? Maxaa isla aragno? Iyo sida waxaad meesha kasoo baxaa. Quruxdiisii siduu noqdo, maasha Allah. Anigu halkaasan kasii arkayaaba inuu soo qurux kusoo bixi doono. Asxaabay iniguna bal la socda siday kusoo baxdo, maasha Allah. Saas markaa nagu wala daray jiiskii mid walba korka kaga daray, maasha Allah, si fiican u qaatiyey. Maasha Allah, ofankan gashay asxaabay, maasha Allah, sidan uu kusoo baxay quruxda, maasha Allah. Waa badhaadhihii aa oranaya waxa sidan noqday oo intaas cunto ah ay caloosha ugu jirto, yaa maasha Allah. Asxaabay dhammaantiin waan wala salaamayaa. Waxaan leeyahay sidaa iyo maxay hadana is arag dambe oo xiiso leh. Asxaabayna la ismuugnaan waa maanta iyo maalin kale, yaa. Saasoo asxaabay kusoo baxay quruxdaasoo noqday, maasha Allah. Kashab yar baa halkaa kaga darsanaysaayo, yaa. Cidba ma taqaanid caruurta, maasha Allah. Cuntadan aad bay ugu fiican tahay asxaabay. Haa lala ogaada caruurta dhulka dhaxmihii baa imiday, maasha Allah. Walaa qof weynba waxba kama dhimayso one day cuna, maasha Allah. Markaa saas iyo waxaan igaga tegayaa haddii ilaahay raaxo, saas iyo nabadgelyo.
أصحابي وحن نجي تجيا سداس إيه نبتقليو إن شاء الله.